faahfaahina dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal saaka ee subaxnimadii hore ee ciidamada dowladda ku qaadeen deegaanka Bukure ee gobolka Hiiraan oo ay horay ugu sugnaayeen dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkan uu horkacayay maamulka gobolka Hiiraan ayna qayb ka ahaayeen saraakiisha ciidamada qaybaha 12-aad 7-aad iyo kumandooska gorgor ayaa lala beegsaday xurumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Bukure ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxa ay sheegeen saraakiisha hoggaaminaysay in lagu dilay 12 ka mid ah ururka Al-Shabaab, waxaana lagu furtay dhowr qori oo ah kuwa fudfudud, waxaana dhammaanba ay ciidamada dowladda ay burburiyeen guud ahaan saldhiggii deegaankaas ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Marka laga soo tago sheegashada guulaha ciidamada dowladda ay ka sheegteen dagaalkii saaka ee ku qaadeen deegaanka Bukure ee gobolka Hiiraan, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta guulahan ay sheegteen. Al-Shabaab dhankooda faahfaahin kama aysan bixin dagaalkii ay saaka la galeen ciidamada dowladda. Weerarka ay ciidanka dowladda ka geysteen deegaanka Bukure ee gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli duqeymo ay ka dhacayeen deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay, ayna ciidanka dowladda ay howlgallo ka wadeen deegaanno hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.